رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي أو كقيب قلي كل دعاها اللجو حسين شهادة دي كل شهيد ويرر كي صابة أي علماء الصومالية تقول باقي إن بلشدة أي كهجان سيدي لا دبر جري لها فكر كحق جركة رئيس الوزراء روبلي أو قطب كجدي مناسبة حس كافري تبانك أكتوبر أي شيء إن قيس والباص الصومالية أي قرتي دبعت ذكر دلتي فالكاسي مرجع الله أو أي كل شهيدين بقول المواطنين أو tagna diburiska iyo horumarka dalka culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaalin muhiim ah kaga jiraan bulshada sidaas awgeed waxaana ka codsanaya in ay xoojiyaan dadaalkoodii ay ka wacyi geliyaan halista fikirka argagixisada Ra'iisul Wasaare Roble ayaa tilmaamay in dawladda Soomaaliyeed ay xoog saareyso tayeenta ciidanka si ay ugu ciribtirto guud ahaan dalka kooxaha Al-Shabaab xaqiiqdii qof kasto inaga mid ah waxaan marqaati ka ahay in dibkaas maalintaas dhacay uu taabtay aniga shakhsi ahaan asxaab badan ayaan ku way maalinta dadka si aad ayay taabteen idinkana waxaan aaminsanahay in dad badan oo halka ku nafwayay ay idin taabteen xanuunkaas ay sameeyeen argagixisada su'aal baan isweydiiyaa xaqiiqdii culimadii ugu wanaagsaneed waa haysanaa dalka qof kasto Soomaali ah gabar iyo wiil hooyo iyo aab diinteena waan qalbigaana ku xoogan tahay diinteena waa aaminsanahay aad bay u yar yihiin inta aan salaada tukan waa shay ugu horeeyo islaamka ah dadka Soomaaliyeed waa muslim boqolkiiba boqol tukada haddana waxaan la yaabanahay in qulubteenni aysan weli gaarin oo aysan taaban dhibka kuwa nabadiidka ah ee argagixisada oo isticmaalaya isla diintii aan aaminsanayn oo aan isticmaalaynay 24 hours marka su'aashu waxay tahay sidee loo gaarsiiyaa qulubta dadka Soomaaliyeed inay xaqqa uu Alla tuso haddaan waxay tusaale u soo qaato maalinta shilka dhacay ee dad fara badan ay ku dhinteen ninka qaraxa waday waa qof muslim ah oo Soomaali ayuu ahaa soo sheeganayay welise waxaan nool oo ilaa hadda nool saan aaminsanahay kii u soo fududeeyay kii u soo farsameeyay iyo kii soo alifayba weli waa nool insaan aaminsanahay welina way nagu dhex jiraan welina kama danqanayneyno hooyooyinka Soomaaliyeed waa ku carruur waayeen carruurtii Soomaaliyeed waa ku aabba waayeen maalintaas iyo maalmo kale oo la mid ah tiradaba ha yaraatay oo ka dhacay dalka oo dhan gaar ahaan magaalada Muqdisho halkan waxaan rabaa inaan culimada Soomaaliyeed fariin uga diro waa runtood diinta waa aabbihii na soo gaarsiiyey culimadeenna waa shuyuuqdeenna Allah nagu anfaco ducadii weyneed oo soo jeediyey oo qalbigiiga taabatay in badan oo idin ka mid ahna qalbigiina taabatay oo shicil dheer soo jeediyey horta Allah nagu anfaco culimada doorkooda ugu weyn waa run waxaa loo baahan yahay inta badan maalmaha Jimcada inta badan maalmaha muxaadarooyinka la qabo inay dadka waaniyaan inay dhalinyarada waaniyaan inay hooyooyinka waaniyaan ay tusaan macnaha diinta iyo diinta waxa ay farayso iyo waxa ay ka tusayso dhibka ay leedahay argagixisada oo ay ku hayaan shacabka waxa kale oo uu sheekha hadaaya taabtay waa run diintu waa diinteenni waa jecelnahay haddana madaristeen meelaha ay ku yaalaan waa wadooyinka dhexdeeda ay ku yaalaan iyadana inaan dib ugu noqono sababtoo ah cunugaas yaranka markuu quraanka baranayo haduu arko meesha uu ku baranayo inaysan munaasab ahayn diinta qalbigiisa kuma xoogaysanayso taas waa muhiim waay tan labaad aan rabo inaan halkan ka soo jeediyo waxa waaye culimadu ma dhahay way ka gaabiyeen laakiin xooggooda ay isugu geeyaan sida ay u tilmaami lahaayeen argagixisada oo ay xaq uga sheegi lahaayeen oo ay waxay aaminsanayeen uga sheegi lahaayeen ha adkeeyaan hana xoojiyaan taas ayaan culimada ka codsanayaa dhinaca dawladda haddaan u soo jeesto waa run wax ka sarto waxa ka horeeyo in aan aaminsanahay dastuurkeena shariiciga islaamiga ku dhisan inaan aaminsanahay in waxa na hagaayo oo na toosinayo ay diinta tahay diintana xiriirka lagu hayo shacab gudihiisa waa wadaadada oo ah xariga isku xira annaga iyo bulshada iyadana inaan xoojino waa muhiim waay waxa kaloo doorka dowladda ah in ay kor sare u qaado nidaamaynta iyo maxaa la dhahaa ka warqabka ciidamada amniga guud ahaan kuwa ku nool magaalooyinka oo ka shaqeeyo si tayadooda kor loogu qaado ay u gutaan si ay u soo ogaan lahaayeen ama u soo qaban lahaayeen maxaa la dhahaa
dadka argagixisada ah waa in sare loo qaadaa waxa kale iyadana kamid ah in ciidamada amniga la faro maxaa la dhahaa kormeer joogto ah meelaha laga yaabo inay cadawga argagixisada ay ka soo gali karaan shalay waatan furnay wadooyinka qaar oo tijaabo ahaan loo furay fariin ayaa halkan shacabka uga diray waxaad moodaa shacabka iyo ciidamada amniga ee walaalaheenna inaysan lahayn xarig toosan waxaan ka codsanayaa shacabka walaalihiin waa ciidamada qalbiga u fura la shaqeeya u sheega meesha uu dhibka ka soo socdo kan dariskiina ah kan idinka fog kan milishiina ka mid ah ee fidnada wada inaad u sheegtaan shacabka soomaaliyeed ayaan iyagana ka codsanayaa ugu dambeyn argagixisada maanta ma ahan mabda' waa maxaa la dhahaa istaraatiijiyada ay ku laynayaan maxaa la dhahaa shacabka soomaaliyeed waa inaan annagana la nimaanaa se dowlad ahaan istaraatiijiyad ama farsamaysan oo looga hortegi karo argagixisada istaraatiijiyada ay wataan mid lamid ah waa garan karnaa meelay ku xiran yihiin meeshay rabtaba ahaatee in iyadana caqabadahaas oo meelahay ku xiran yihiin laga soo